shir wada tashi iyo iskaashi oo u dhaxeeyay mudulood iyo sheeqaal ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa ujeedka shirka in laga xaalo wixii dhib ahaa ee beelaha soo dhexmaray midnimana ay muujiyaan. Waxayna sheegeen dhammaan madax dhaqameedkii shirka ka hadlay in shirkan horudhac u yahay shirar kale. Maxamed Sheekh Cismaan, Doktor Cali Baashe iyo Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa madasha ka hadlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marxaladdu adduunku maalinbu meel buu marhaya. Marxaladda hadda uu marhayo waxa weeye marxalad u baahan inta la heli karo dadka in laysku keeno si mataqaana waxqabadkooda uu u noqdo mid miro dhala. Iska dhaaf laba wada dhalatee walaan kula dhalan baa rabaa inaad ku soo darto, aad ku soo bariso si mataqaanaa waxqabadkaagu quwaddaadu waddaadu ay xoog u balato. Isbahaysigan iyo sidii loo soo kabi lahaa wixii nagu baaqday muddadii dheerayd ee lagu baaqday waxaan ku soo gabagabeynaya kumallaahu khayran. Aad baad u mahadsan tihiin kulankaana insha allaahu kulan ilaahay dartiisa iyo walaalayn iyo sida uu sheekhi noogu akhriyey laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka inuu noqdo kulan ilaahay raalli ka yahay, kulan ummaddan danteeda ka shaqeeya, ninna hadda colaad uma hayne, waxaan ka shaqaynaynaa un danaheena. Marka mudulo iyo sheekhaal loo bagay walaaga dhex yaalla oo ay ahaa jireen waa la wada ogyahay, laakiin waxaan moodaa waayihii dambe alalaaskii waddanka ka dhacay in xoogaa la kala qaxay oo la kala fogaaday. Hadda ilaahay mahadiis waaye hadday walaalnimadooda garteen oo isku yimideen, oo haddii anuu ku roon yahay galaafatadii labada dhanba ay aad iyo aad seexisaaleen. Sidoo kale madasha kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed, Senator Maxamuud Dufle iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Kulanka walaalaha mudulood iyo loo boge oo runtii waa taariikh weyn, dadka xariiqayna runtii waa saan ugu mahadceliyey, waana runtii wax shir kaste ama kulan kastana waxaa loo baahan yahay gabagabadiisa in wax murtiyeed ama nuxur ama wax ku ool ka soo baxo. Laakiin waxaan rabaa kaliya inaan sheego sheekaashu mayzada ama waxa ay dheeraad ka ahay ummadda Soomaaliyeed dheerta, oo annagu mudulood haddaan nahana inaan garanay ay waajib nagu tahay Soomaalina aan u sheegayno, oo annagaa dhahayno xerta kabiirkeedii aan nahayo Soomaaliya inuu gadaashaan ku soo faylay sheekaal annagaa idin barayno, waxay tahay lobiga wuxuu yahay annaga barayno Soomaali annagaa naqaan. Midnimadaas aad soo doonteen walaalihiin idinka weyn ee wuxuu isugu qabalahaa idinka qabateen, waxaan idinka rajaynaynaa boqolkiiba boqol aan soo dhaweynaynaa. Dadkuna maxaa la dhihi jiray gunugood geed kuma kulantaa la yidhaahdaa. Maanta gogoshan waxaa bilaabay sheekaal loo bogay oo mudulood ku soo dhaweeyey. Waxaan codsanaynaa marka annagoo midaan boqolkiiba boqol soo dhaweynayna garashadiina iyo maaragtay ilahay idin waafajir ka turjumayna beesha, si wiilka aabbaheen dhalay uusan u tabin in sheekaal loo bogo indhaha ah ama labeenta ah. Gabagabada kulanka waxaa soo xiray Imaam Maxamuud Yuusuf. Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku keena cafiyo, midnimada natiij jirto oo joogta Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa cidda wax anaka ganacsantay sukayna keentay iyo kan xoolahooda Allah barakeeyo, owlaadooda baari lamada dhinacba, risqooda waasac. Anakana ilaahay idinkiisa ku tawfiiq u talsho, Allah nooga dhigo. Maantii hore dagaalay horseedi jiray, haddaasa nabaday horseeday, ina nabadda kuwa horkaca Allah ka dhigo, oo mudulood iyo sheekaal eh. Intaasaan ku ducoyaa casir waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cafiyo, cafiyo masaabixey, goobtoo tegi doonaa makarofanka la sii doonaa, suga goobtoo tegi doonaa ambabaha lagu sii ugi doonaa barafo makarofanka. Waa cafiyo masaabixey, guul.